munaasabadan ayaa ahayd mid lagu sagootinayay ardada fasalka sideedaad iskoolka hoose dhexe ee Giribla, waxaana ka soo qayb galay waalidiin, aqoonyahanno, waxgarad qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale waxaa munaasabadan goobjoog ka ah ardada loo qabtay munaasabadan oo ku labisnaa dareys gooniya. Ugu horreynta waxaa munaasabadan sharaaxay asaasaha iskuulka Giribla Yaasiin Muuse Maxamed. Wuxuu furan yahay sanadkii 9-aad. Dafcadani waa dafcadii 2-aad ee ka qalin jibinaysa dugsiga hoose dhexe Giribla. 9-kaas sano sanadkii 1-aad tirakoobka ardada dugsiga hoose dhexe wuxuu ahaa 200. Maantana waxaan rajaynayaa inay yihiin 580 jajab marka labada gelin la isku daro. Ardada munaasabadan loo qabtay ayaa dareenkooda ku cabbiray aqoonta ay barteen, iyadoona macalin Axmed Cali Maxamed uu ku hadlay magaca macalimiinta uu sheegay inuu dareenkiisa u yahay mid uusan cabbiri karin. والمثل هذه لذاعة السراع نلتقي هذا اليوم لنعيش الأحداث التكريم وقبل تكريم تعلق أو سموه أتوفق مثل هذه لذاعة السراع Participating in this graduation ceremony, it's my honor to be part of this great of the farewell for students of Giribla. Giribla way, school can empower kale. School adu way, badnaaye waxa bedelay. Birima ugu qaaday butlano dhan lagooga. Giribla way, school can empower kale. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay galabtay mudanayaal iyo marwooyin inaad nagala soo qayb gashaan xafladan qiimaha iyo qaayaha mudan aan ku sagootinayno ardayda dugsiga dhexe ee 8-aad. Cali Cabdow Qaasin oo maamula iskoolka Bandar Qaasin, Maxamuud Axmed Maxamuud Ubo oo maamula iskoolka Xaaji Mire, iyo Qaasin Maxamed Yuusuf oo ku hadlay afka waalidiinta ayaa munaasabadani ka hadlay. Waxaan mahad u celinayaa Allah bacd Allah maamulka iyo macalimiinta iskuulkan Giribla oo ah yacni mu'assab ballaaran oo maantay ay ka qalinjabiyeen laba dafcadood oo dafcadda inala fadhidaa ay tahay 2-aad. Markaan macalinka idin ah macalinka aniga waa macalinkaygii markaan sidaa leeyahay macalinka daweynu ku tilmaami maayo anigu isdacyaray maayo, balse waxaan idiin sheegay macalin Yaasiin inuu yahay macalinkaygii fasalka 9-aad. Bacda salaam, waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan quruxda badan oo aanan malaynin. Horta dugsiga Giribla waa ii kow, magaaladana waa joogaa, maamulayaashana waa ka mid ahay, macalimiintana waa ka mid ahay, waa ii kow galabta. Laakiin galabta kow aniga iyadoo ii tahay baan waxaan ku imi farxad fiican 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 baan kala soo qayb galay. Bacda salaam, farxad bay ii tahay aniga ii tahay oo waalidiinta ila midka ah oo caruurtooda dhigato ay u tahay, ardayda qalin jabinaysana ay u tahay inaan xafladdan sidaan loo soo agaasimay oo la dhihi karo aan la oran karin fasalka 8-aad baa soo agaasimay ee dugsiga dhexe ah. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa ardayda fasalka 8-aad ee soo agaasimay. Arrintan waa arrin farxad leh, soo jiidashana leh. Gabagabadii munaasabadan ayaa ardaduna abaalmarino guddoonsiiyeen macalimiintii muddada wax soo barayay, iyagoona sheegay inaysan abaalkooda intaasi ku guudi karin. Axmed Nuune, Somali Journal, Boosaaso.